والله فيعنا انا بيع حتى اكو بح شقينين ماما اساس على الرواء هذا وما 60 هذه كان واحد اللي كربا تلوين كعف ما دقاترتينا قادتين هاي دور دينا دي هذا وما سنت هاي دتك حافظان مدينه كسو بركه كونهد مدينه لانتي كوادي لانتي لواد تلو كسو بركه اي مر لواد دنا دت كسو بركه مركه ما دام جيسكي لا جوجو dadkeen ay soo wada barakeen waxa rabnaa caafimaadkii iyo wax walba gargaar ah loogu talagalay dadkan inay soo gaaraan marka hay'ad wardaa anaga ka codsanay inay halkaan imaadaan marka sidaas darteed ay idinku imaadeen mar walba wax rabnaa inay ku soo laalaabtaan si aynan fatahaadan in cudurada kala duwanaay uu uga dhalan hadii shuban biyoodkii noqolayd hadii malaariyadii wixii noqolahayeen marka adigaan inaad sida la daawada u isticmaal laydo inaa u isticmaashan aad iyo aad u mahadsantahay gudoomiyaha degmada buula burde xasan maxamed abdi ayaa soo kormeeray hay'adda wardi oo sameeyneysa olole caafimaad dadka ka soo barakacay xaafadaha degmada kuwaasi oo u soo barakacay xaafadaha madiino duleedkeeda dadkani oo ay saameysay fatahaadda webiga shabeelle ayaa hay'adda wardi ay soo gaarsiisay daawooyin caafimaad maadaama dadkani ay yihiin dad ka soo barakacay fatahaadda iyagoona tallaal u sameeyay caruurta madaxa hay'adda wardi cabdikariin ibraahim axmed ayaa faahfaahiyay waxyaabaha dadka ay u qabteen dawooyada yaroon hayno in soo gaarsiinay dadkan dhibaataysan ee soo barakacay ka soo barakacay biyaha fatahaaddan wabiga shabeelle u sameeyey guud ahaan xaaladda guud ee degmada buulaburto aad ay u cakran tahay magaalada gudaheeda waxaa lagu barakacay waxaa kasoo barakacday 7 xaafad oo laga barakacay marka laga reebo xaafadda madiino oo qeyb yar ka bannaan sida hadda meesha aan joogno oo kale tiimkana waa tiim outreach oo ay support garayso hay'adda UNICEF wardiyana shaqadan waddo marka xaalad guud waa sidaas dhowr mashruuc oo kalantana magaalada waan ka wadnaa mashruuc kale waxaa jira isagana oo care oo isagana oo mobile team waxaa jira mashruuc la yiraahdo AU referral oo isagana oo food security ah mashruuc kalanta waxaa wadnaa la yiraahdo food security 3 oo isagana ay naga support garayso hay'ad la yiraahdo action media marka mashaariicdaas kala duwan aan wadnaa maadaama ay dadku aad u dhibaataysay inay soo barakaceen waxaan codsanaynaa dadkan in looga jawaabo fuladiska dhacay in laga jawaabo si deg deg ah gudoomiyaha degmada buula burde ayaa hay'adaha caafimaadka iyo kuwa gargaarka ka codsaday in ay dadkani ay soo gaarsiiyaan caawimaada runtii degmada buula burte xaaladaas adag ayay ku jirtaa maalmo adag ay ku jirtaa وفتهادنا آدي آدي أسامي سي إلهي سبحانه وتعالى مركو هرا وعن إلهي كبرينا إنو نقدو الغاضع وليس كان نهاستو مركا لبادو حربنا دولد دهير شبال وزارة قرقارك إيو مارينت مسيبوينك سيدوك لاتود هايد الصدمة دولد فدرالك سوماليا إن دات كان مدام حارد علوس إيكو جيران إن إيصوفيريان annagana intii karaankeenna maamul meeshii aan gaari karno iyo waxaan la gaari karno waa la sii gaarinaa insha allah laakiin xaaladda halkan ka jirto ama degmada buulaburto ka jirto hay'adaha joogaana kuma filna maamulkuna kuma filna xaalad bini aadanimo darana ka jirto marka annagu waxaan codkeenna ku biirinaynaa maadaama culayskan uu culays naga ballaaran hay'adaha jooga iyo maamulka culays ka ballaaran uu yahay in gurmad loo soo sameeyo dadkan skriyaali raagoor baahinta qaranka degmada buula burde